sideen dunida uga ciribtiri karnaa musuqmaasuq? Arinta ah Soomaaliya mar waliba musuqa marka la tilmaamayo waxay kaga jirtaa kaalinta ugu hooseysa. Maxaa sababaya laftirkeedu? Ka hortagga musuqa dalka iyo ka wada shaqaynta wadajirka sida dhaqaale loo heli lahaa ayaa ah mid u baahan mas-uuliyad weyn oo xilkasnimo leh, taasi oo meesha ka saarta qaadashada laaluush. Cid u sheegta hay-adaha macluumaadkaasi qora in Soomaali stage-ka musuqa meesha uu ka taagan yahay sarreeyo? Daruufo badan oo ka jira dalka awgiis ayaa loo magacaabay guddi loo bixiyey guddiga la dagaalanka musuqa, oo lagu amray inay ka hortagaan wax walba oo ku saabsan musuqa ama qaadasho laaluush. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in wadajir loola dagaalamo musuqa, oo marka loo fiiriyo Soomaaliya ay waddamada kale kaga jirto kaalimaha ugu horreeya. Waan ogsoonnahay dalkeenna heerka uu gaarsiisan yahay markii laga hadlayo musuqa iyo marxaladaha lagu jiro iyo duruufaha gaarka. Waan dareemi karnaa mas-uuliyiinta meeshan soo istaagay ee kala duwan meelaha ay taabteen inay tahay meelo aad u muhiim ah in dib u eegis lagu sameeyo, waxna laga fiiriyo. Waan dareemi karnaa duruufaha dalka uu jiro iyo xaaladaha adag ee lagu shaqaynayo iyo waqtiga xasaasiga hadda la taagan yahay. Sidaasi la mida, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo dhaqaale. Waxaa jiro COVID-19 oo dunida dhan saameyn xoogan ku yeeshay. Dhaqaalihii loogu talagalay COVID-19-ka waad ogtihiin culaysyada laga tilmaamayo dunida oo dhan. Sidaa darteed, ma ahan oo keliya in la raadinayo marka laga hadlayo musuq lacag ama dhaqaale, waxaa xoogga ugu badan in la saaro mudan maamulka inta aan la gaarin maaliyadda, si sistamka guud ahaan u hagaago. Mar labaad haddaan u soo laabto, maanta waa maalintii 9ka Diseembar, sanadda hadda aan joognana waa sanadii 2020. Maxay ahmiyad gaar u leedahay? Waxyaabaha ahmiyadda gaarka ay u leedahay waa maalin dunida dhan ay heshiis ku tahay in lala dagaalamo ama waxyaabihii la qabtay lasoo bandhigo. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa jiro shir sanadla ah lagu qabto dunida marbadal. Hadda sanadkani Masar waxaa ka dhici doono, haddii Alla idma xadda nagu soo fool leh ka furmayo, shirkii dunida la ugu talagalay hay-adda la yiraahdo UNCAC oo ah heshiiskii Soomaaliya ay saxiixday, waajibna oga dhigayay in maalintan ay xusto. Heshiis shirka muxuu yahay ujeeddadiisu? Ujeedkiisa wax kale ma ahan dalalkii ka midka ahaa heshiiskan ama xeerkan caxdiga qaramada midoobay la dagaalanka musuqa. Dal waliba maxaa qabatay, xaggee gaartay, xaaladda dalkaaga xaggee maraysaa, maxaana lagula qabtaa? Cumar Guuxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.